maxay ahayd sababta ay surwaal kaga saareen suuqa dhexdeeda iyagoo doonaya inay fadaxadaystaan gabi ahaanba noloshiisa, taas oo ugu dambeyntii keentay inay curyaamiso fankiisa gabi ahaanba? Muxuu uga jawaabay Rabar Bariisi markii uu yidhi waa lagu ilaaway, wax qiimaana ma lihid hadda? Macquul ma tahay in hadalkiisu ku kalliifo inuu soo laabto mar kale? Taasna ma odhan karnaa ayaa sababta inuu jabiyey rikoodhada halista badan aan cidina weyseen, kuwaasoo uu xidhi fanaanka iyo raabarka weynaaye Eminem. Hadda ka hor laba sano uu ku soo qaatay jeelka, gebi ahaanba miyay la ogsiisay gaangiskii yaraantiiyo dagaalkii uu samayn jiray? Maxase ka jira mawduuca inuu sameeyey sexual abuse? Legendary Rabar Takashi 69. He's wrong because he doesn't see what I see. Crazy. It's the same thing, but it's just life from two different perspectives. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena fannaanka iyo hobalkii lahaa qaab masraxiyeedka waalida, sababtu uu ka maqnaa fanka muddo intaasi leeg, iyo xoga kale oo laga yaabo inaanad ka maqal mucjisada fanka iyo Legendary Takashi 69. Balse intaasi ka hor waxaan idinka mahadcelinayaa sidaad ugu xidhan tihiin YouTube-kana Baldahab TV, la garee muuqaalka si uu gaadho dad badan. Subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay. Inta aynan sharxin sababta sirwaalka looga saaray iyo fadaxadda loo geystay Takashi 69, bal aan wax uga taabanno dadkan aqoon fiican u lahayn shaqsiyaddiisa. Asalka magaciisa waxaa lahaa Daniel Hernandez, waxaase si weyn lagu yaqaanaa magacan cidda furi karin ee Takashi 69. 8 May 1996 oo maalintii uu yimi ogada dhulkan aan ku taaganahay, waa rabar, songwriter, iyo sidoo kale shaqsi ku heesi kara dhammaan noocyada raabka sida hard rock rab, soundcloud rab, skinin rab, iyo noocyada hip hopka ee kala duwan, iyo weliba drill muusiga nooca loo yaqaano. Takashi 69. Stepdad was murdered close to the family home in 2012. Things became hard for Takashi, his mom. Si la mid ah sida fanaaniinta Juice WRLD, Lil Peep, iyo sidoo kale XXXTentacion, waxuu ka soo muuqday bilowgiiba dhanka soundcloud-ka fanaanka lahaa 69. Ninkani wuxuu ku soo galay fanka firfircooni iyo speed saa'ida, taasoo ay dadko dhani la yaabanaayeen, waxaana sabab u ah rabitaanka waalidii uu qabo marun inuu heeso, waxaana lagu xasuustaa bilowgiiba heesaha uu isxigeegsiiyey ee cajaa'ibta badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Gumo, Goti, Kora, iyo heesta waalida ee uu la qaadayo Nicki Minaj oo iyadana lagu magacaabo Fifi. Dhammaantoodna waxay noqdeen heese wada guulaystay marka laga reebo Gumo oo iyana dhanka YouTube-ka ka noqotay mid samaysay horumar weyn. Ilaa iyo bilowgii fankiisana, 69 wuxuu ahaa mid heesihiisu ka soo muuqdaan nambarada ugu sarreeya qiimeynta Billboard, waxaana sidoo kale lagu xasuustay albanada cajaa'ibta badan ee Dami Boy iyo sidoo kale Day 69. Qaab masraxiyeedkiisa waalida, dhuuntiisa aan cidina saadaalin karin, iyo gabi ahaanba xiisaha uu fanka u haya ayaa goor hore ka dhigay Legendary Rabar iyo qof gabi ahaanba dadku aad u xiiseeyaan. Haddaba inta aynaan isweydiinin sababta lagu bixinayay sirwaalka iyo nabarada iyo dhaawaca loo geystay taasoo muddo uga maqnaa fanka gabi ahaanna curyaamisay habsocodkiisii, balaan isweydiinno qeybaha kriminaalka iyo dembiyada loo qabsaday hadda ka hor. Bilowgii 2015-kii wuxuu xabsiga u galay Takashi 69 inuu geystay sexual abuse, waxaana uu maray milo xadhig ah. Ugu dambeyna waa lagu waayay arrintaas. 69 markaa kadib wuxuu ka mid noqday kuwa waaweynka, ama dadka loo yaqaano waaweynka, wuxuuna ka mid noqday gruub halisa oo aad u caan ah oo la yidhaahdo 9 Try Gangsta, oo caan ka gudaha New York, kuwaasoo geysan jiray gabi ahaanba wax kasta oo khatara sida kala gudbinta daraagiska, hubka, adeegsiga dilalka, iyo sidoo kale dhammaanba waxyaalaha laga cabsaday halista, taasoo uu galay iskaashi maadaama waa fanaan keliya socda. Haddaba sannadii 2018-kii, 69 waxaa caddaatay inuu ka mid yahay kooxda 9 Try Gang si aan horey idin ku soo sheegay, tiimkaasoo gebi ahaanba wanted ka ah gudaha New York. Markaasi waxay geysteen dembiyaado fara badan ay ka mid ahaayeen kufsi iyo sidoo kale dilal kala duwan. Isagana waxaa lagu caddeeyey inuu ka mid ahaa qayb kala gudbinaysay hub iyo daraagays, waxaana uu sidaasi ku galay jeelka, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xadhiga.
intii uu jeelka ku jiraba waxaa jiray fannaaniin badan oo ka dhiganaya cadow gebi ahaana ku jeestiisii noloshiisa, iyaga oo leh waa mar lagu eedeeyo kufsi iyo mar lagu eegayo daraagis iyo hub, ninkanu gebi ahaanba waa mid aad u foolxun. Waxaana markii uu soo liqay labadii sane uu ka soo baxay jeelka uu ugu yimi gebi ahaanba sooshiyaal miidiyaha, isagoo dhex sabaynaya suuqa, caydiisa, fuxumadiisa iyo sidoo kale ereyada qaabka daran ee laga sheegaya gadaashiisa. Taasi waxay keentay in qaar badan oo ka mid ah raabariskii iyo dadkii markaasi caayaya isqabsadaan, uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Sigis Handeren Bruisi, kaasoo ay gaadhay xataa inay isku adeegsadaan snipers iyo dad ay isu soo adeegsadaan si ay isu dilaan. Now, when I say that, right, and I'm rich, 6ix9ine, and there's a post. Waxaa jiray shirqoolo iyo mu'aamarado loo dhigay fannaanka 69 waqtiyadii ugu fiicnaa fankiisa, taasoo ay ka dambeeyeen dadkii ku xifaantamayeen talentiskiisa, sidoo kale awoodda fanaaneed uu markaasi lahaa. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi mar kastana nacayb weyn ka dhexeeyay fannaanka iyo raberka Ameerikaanka ee 6ix9ine Bruisi. 22-kii Febraayo sannadii 2018-kiina waxaa lagu soo weeraray airportka si loo dilo, gebi ahaana looga baajiyo bandhig fanaad u qabsanaya waqtigaasi, balse way ka guulaysteen isaga iyo staafkiisu nacabkii raggii doonayay inay ku dilaan kuna wax leeleeyaan airportka. Waxaana ay ula tageen gacan, isaga ayaana ka mid ahba dadkii ugu dagaalka badnaa halkaasi. Sida kaaga muuqata muuqaalkana waxaad arkaysaa isagoo laga qabanayo oo dad xitaalaad la dhacaya. 69 markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay 69, waan dareemayaa cidda ka dambaysa arrintan, balse mar walba naftayda inaan difaaca ayaan u noolahay anigu. Now that he is no longer with us, many of... Wuxuu sidoo kale carrabaabay ninkilaa 69 dad badan kula culloobeen fankiisa iyo sidoo kale luqadaha kala duwan uu ku qaaday heesaha. Waxaana jira inuu ninkanu ku hadlo luqadda Isbaaniishka, waxaanu ku qaaday heeso badan sida heesaha Yaya, Bebe iyo Mala, iyo qaar kale uu sameeyey kuwaasoo gaadhay horumar aad u fiican gebi ahaantoodba. Sababta uu leeyahay taageerayaal aan caadi ahayn iyo horumar weyna, fannaanka waxaa lagu saadaaliyay inay tahay kalsoonidiisa aan cidina wax ka qaban karin, iyo sidoo kale luuqadaha badan uu yaqaano. Waxaana ka mid a luuqadaha uu yaqaano fannaanka 69 luuqadda Mexikaanka oo ay hooyadii ka soo jeedo Mexika, iyo sidoo kale luuqadda Puertorica oo waabihii ka soo jeedo, luuqadda Isbaanishka uu iyadana bartay, iyo sidoo kale luuqadda Ingiliishta oo kusoo kara waxna kusoo bartay yaraantiisii. 6ix9ine was allegedly involved in a child sexual performance charge stemming from... Fannaankan iyo raabarkan cajaa'ibta badan waxaa lagu sheegaa inuu leeyahay ficilo aad u kala duwan, gebi ahaanba oo ay ka mid yihiin madax adayg, gebi ahaana waxa uu doonayaa inuu ka laaban. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa inuu yahay fatoosh, sidoo kale waxaa lagu sheegaa inuu yahay qof naxariis badan oo caawiya dadka. Waxaana muuqatay inuu caawiyey goobo fara badan oo ay leeyihiin agoonta iyo dadka danyarta, waxaana lagu tusayaa meelaha qaar isagoo lacag bixinaya caawinayna dadka danyarta. Sidoo kale madax adayga waxaa lagu saadaaliyay waxyaalaha u calmada ama uu doonayo oo aanu dib uga laaban 69. Sidoo kale fatooshnimada waxay ugu soo aaneeyaan mar uu ka hadlayay magaciisa oo la weydiiyey magaxa iyo sababta ka dambaysa 69, ayaa waxa uu yidhi 69 haddii uu la baxo qof kale aanaan 69 ahay, haddii uu dhexdeeda ku qoro oo halka horteeda ku qoro dhinaca uga taagan yahay magacayga, waxay noqonaysaa 96, haddii aan kii seegana waxay noqonaysaa 96, balse nin waliba waa 69. Sidaasi darteed waxaan u sheegayaa dadka jecel 69 inay sameeyaan dadaal, markaas ayay noqonayaan 69. Haddaba maxay tahay arrintii fadeexadda iyo foolxumada ku ahayd noloshiisa gebi ahaanba raabarka 69, taasoo laga duubay muuqaal aad u anshaxun kaasoo gebi ahaanba jirkiisa la qaawinayo wakhtigan? Waxay ahayd xilli firaaqa uu ku jiray nasasha raabarka 69, mana uu wadan wax istaafa iyo gaadha. Markan waxay ahayd goobta magaalada iyo gudaha Chicago dhexdeeda wakhtiga ay aftuubanayeen golahankiisa iyo Debley, waxaanay ku qabteen sida uu sheegay bastoolada, waxaanay geeyeen meel ka baxsan goobihii ay dadku ku sugnaayeen. Halkaasi waxay kaga qaadeen hanti badan oo uu leeyahay, ku jireen silsilado, fargala qaaliya, iyo dhammaanba dahab kala duwan oo uu watay oo uu ku qiyaasay qiimahooda sida uu sheegay $500,000 Mareykanka. Balse sida uu sheegay waxa uu qayshaday dad meesha marayay, kuwaasi ayaana u wacay booliiska
iyagoo doonaya weliba inay qaawiyaan oo ay muuqaalaan shaxumaana ka baahiyaan. Sidaad arkaysaanna waa ay ka duubeen oo ayna soo geliyeen baraha bulshada, caddayna laguma helin lamana garan. Hantidiisiina sidaas ayaa lagu dhacay. Markaasi kadib, ninka la yidhaahdo 69 not afraid and did not ask to be transferred to another prison. The people from the markaasi kadib 69 waxa isku dayay inuu ka dacweeyo qolyihii ku soo weeraray. Gabi ahaan hantidiisa furtay ciidamada booliiska waxaanu weeraray ninka la yidhaahdo Sandra Brisi, kaas oo wuxuu la soo xiro. Isaga ayaa ka dambeeyay mowduucan oo dhan, balse waa lagu waayay wax cadeyna. Sidaasina waxa ku sii kordhay cadaawadda ka dhaxaysa Robert Brisi iyo 69. Hantidiisna sidaas ayuu ku waayay. Maalintaasi kadib waxa uu kaxaystay gaadhka ugu adag, waxaana la socda mar kasta ilaalo aad u adag oo ku bixiyo kumanaan kun oo dollar bishii. Haddaba dhaawaca ugu weyne kasoo gaadhay muuqaalkaasi ninka laha 69 may ahayn wixii lagu dhufdhuftay guudkiisa iyo nabradii loo geystay, iyo sidoo kale hantida faraha badnayd ee laga qaaday, balse waxay ahayd in lagu yidhi wax xataa qof furan oo bilaa stayla gebi ahaana ma lihid wax qaaba oo xataa ay kubad falxuma ayaa tahay. Taasi ayaana ku keentay niyajab aad u badan. Waxaanu fanka ka maqnaa muddo sanad ku dhow oo aanu soo haysiin, balse wuxuu ku soo laabtay kuna soo laabtay weliba isagoo xamaasadaysan oo cadhaysan markii fanaanka Brisi uu soo duubay muuqaal soo nageliya baraha bulshada isagoo yidhi 69 waxa la yidhahdaa hadda ma jiro, waa la ilaaway gebi ahaanba, macna ma samayn inuu xataa soo laabto. Sidaasi ayuu ku baabaay ninkii loodhan jiray 69. Balse hadalkaasi kadib waxa uu yidhi waxaan sameynayaa jidhis, naftaydana dib ayaan u soo canaananayay mar kale. Waxaanu soo qaaday hees waaliya oo la yidhaahdo Chine dhowaan bishii Febraayo sanadan 2022-ka. Heestaas uu jibisay rikoodhadii ugu darnaa ee aabid uu xidhay fanaankii ugu sirreeyay dhanka raabka ee Eminem kana sameeyey dhanka YouTube-ka iyo shirkadaha Billboard. Waxaanu noqday mar kale 69 legendary rapper aan cidina helin kareen. Haduu maqnaadii haddii uu joogo labadaba. Waxaanu duubay muuqaal odhanaya ama aan joog ama aan maqnaado, mar kasta 69 waa 69. Mana dhacayso haddii la isku dayo in la dilayo, haddii ay isku dayaan inay soo weeraraanba baawarkiigii awooddeeda inay wax ka bedelayaan. Waana sababta lagu tilmaamo mar kasta 69 inuu leeyahay kalsoonida ugu sarreysa. Sidoo kale haddii aan ku yar laabano noloshiisa gaarka, ninkan waxa uu leeyahay 2 caruur oo yaryar oo ay u kala dhaleen 2 dumara, sida inantiisa 7 jirka sanadan 2022-ka oo ay u dhashay Sara Molina oo ah gabadh ugu caansan ay soo sameeyeen abid xidhiidhka, haddana waxay xidhiidh jacayl sameeyeen oo ay wada socdaan gabadha laahdo Jeeda. Waxaanu sheegay waraysi uu dhowaan bixinayay inuu soo laabtay 69 doonaya inuu sameeyo showyo aad u balbalaadhan iyo konsartiisu gebi ahaanba adduunka kaga yaabsada mar kale. Robert 69 intaasna waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlaynay raabarkii mucjisada fanka ee 69 Takashi 69, sooyaalkiisii fanka iyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadii nolosha uu la soo kulmay intii uu ku jiray fanka. Fadlan ha ilaawin muuqaalka inaad laygaraysa si uu gaadho dad badan. Subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.